أنيقو آه دوبي بلاها بري يونس حسن حسين فارح مقصد كمان عن وقوانا يو هذا كان وحوي دور قضب مركو هو الرئيس سوحا آدي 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 وحماي دقال كي كتشيري شري ديغان كعيلة فوين او وقت بدن يدقارب بدن كوب حي سيدي نبدا دكا ولا لها هيس دلك علو سو علين لها وقت بدن يدقال يي دقار بدن كوب حي وهل ادي اد و خما هيسو نقشديسه مركله و سو نقدي دقال كاس ددكا سو و عنده يا عانه هيدو ما حد ان لوران كرا هيرتان يدود انت سي سي سكون كرتا هدي ان دبك لا كوشدني maxay yeleey guri kasto qof kasto oo dhintay laba gudlaba gudiba waa laga weeyay taad iyo dar wax ma haysoon qoshadeeda waxay og yihiin waayeelka halka jooga waqtiga ku baxay iyo inta ergay isugu timi Soomaaliland dawlad iyo shacabba inta la fadhiyay inta dhaqaale ku baxday intaasuna wax xusin umalayn ma yahay aqalkoodu inuu soo celiyay markaa oo shan iyo toddobaatan oday oo waayeela oo raggii ahlul aqd wal xilliga ahaa oo kitaab gacanta saaray iyo salaadiintoodii oo weliba lagu aamin waayey keligood oo la yidhi maanta suldaankuna ha dhaarto umalayn maayo caqligood inuu dagaalkaas soo celiyey laakiin waxaas dagaalkaas soo celiyey waa dab kale san anagu arkay oo ku furay meelaha aan isleen horta waxaan taxsi u dirayaa oo aad iyo aad uga taxsiyeynayaa dadkii ku dhintay ilaahay naxariisna siiyo dadkii ku dhintay sabri iyo barak siiyo inta dhaawacaana ilaahay subxaanahu wa ta'aala u booqdhayo inta markaan dhaafo hadalkan maanta waxay u kalifay shalay to waxa hadlay oo arrinta ka hadlay wasiirka daaxiliga Soomaaliland maxamed kaay dadku wuxuu wada ogyahay oo Soomaaliland wada ogyahay oo warbaahinta ka soo baxday oo bara saaxiibka gobolku ka hadlay oo cid waliba ka hadashay rasaas ku socotay dabka badrool lagu shubayay oo dabka lagu sii hurinayay in lagu qabtay gobolka Togdheer oo rag mas'uuliyiin oo cuqaanin caaqili uu oday ka ahaayo wadi واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا خاصة وإلهي سبحانه وتعالى قرآن تقول لي وركت بغضة أو كتشوف سيدة في دمو أنكو إكان دورين عدي كلية سمايسي قف في سمايو كلية أنكو إكان دوريني صالحا وطالحا إذن عمي دونتا وهروا قد شيدا ننك الرساس تعاقل كاهي الرساس تعيبي إي غيري كدمين كقادة يدمين كسيداي ka gudoomiya maxkamadda ah loo geeyay waxba lagu ma lahayn rasaasta dambiila ah ninku dambiila ma dambi baaraha kiiska soo barbeergiray xeer ilaaliyaha ku gudbiyay darawal aniga rakaab oo ninkan u ahaay ma ahayn ninkii rasaasta waday ma ahayn haakimka sii daayay iyo wasiirka daaxiliga shalayta inuu waanu hayna dadkii rasaasta lagu qabtay isagoo garaad jooga ninki intuba dambiilayaal bay ka yihiin kiiska dagaalka muslimka ee soconaya ee walbada yadi gacmooda intuba waxay ka yihiin dadka ku shubaya dabka ku shubaya badrool ku shubaya kamid waxaan ognahay ninkii caaqilka ah ee rasaasta keenay ee iibiyay burcaka berber gareeyay ee lagu qabtay ee maxaa maxkamadda la geeyay maxkamaddu sii deysay ee tiri dambi ma leh rasaasta dambi gale ee madaxweyne ku xigeenka qaranku amar labaad ka bixiyay in dibaha loo soo xiro waxaan ognahay taliyaha taliyaha ciidanka asluubta ee gar adag inuu diray istuuta u geliyay oo gaadhigiisa ku qaado habeenimo burca ku guura geliyay oo garada geeyay oo uu garada shir ku qabtay caaqalka laftiisi oo uu rasaastii dibaha la yeelay baadi doono waxa loo haysto dhawa ognahay oo dadkii uu shirka u hayay la yaabeen oo leeyahay warbaahinta Alla ka qaadiyo gudbad ka soo baxday orodo ummada ka fariisay lagu yiri shalayna wasiirka daaxiliga wuxuu yiri dadkii rasaasta lagu qabtay waa nuheyn oo maxkamad baan u keenina waa waxyaalaha kalifay inaan arrinkan ka hadlo demaa marka miyaanu wasiirku qayb ka ahayn dagaalka miyaanay dawladdu qaybta marka dagaalka ahayn turaad waxa la haystay suldaanka guud ee garxajis baa la haystay oo ka adnay yola dawladda dhinac ka oo dawladda dagaalka qayb ka ah laha waa la haystay ilaa madaxweynaha
سربيه بهان وقع حضلي أرنتا وقع حضلي أو هل وين السودان يقول يقرأ أو هدي شلا يتلقى قطعي در هذا القطعي رصاصتي والمؤمنين دولة بحسي شلا للسيد دايك هي رصاص دولة أو اللي يري يسوي قدام بماله رصاص تادم بيلا شلا إنه وزير كي داخل جاي أمريكا إنه دوري إنه قابط إنه تقو تد كارل هذا بنعبه اللي بدي يسيق عموضة إنتو كده حيره قابط تقو أو حلاه إنه يروح يبي يسوي تلابا كقاو عيدا أما تلابا دولة دوكا قاو maartii horra si jees jees oo aad dadku la yaabay wa hadlay shalayna beentig cad ka sheegay yiri waanu hayna rasaastii iyo dadkiisii tay waanu hayna maxkadaanu keenayna yiri wa aad iyo aad loogu xumaadow ad iyo aad loogu xumaadow naxdinta naga haysa iyo jacaylka naga haya inuu dagaalkaas u istaago kama hayo wasiirka marka hadaladiisa aan raacin kama hayo ee waxa ka muuqatay in cadaawadu ku jirto waxa ku soo koobaya waxaan leenahay dalka madaxweynihii dalku kama hadlin arintaa aamuskiisuna shaki buu nuusii beer uu ka aamusay arintaa madaxweynuhu maxaa yeelay madaxweynuhu wasiirka arrimaha gudaha isaga amray waa inuu diro oo raado automatically bax after 2 hours inuu tagaabay goobta dagaalku ka dhacay wasiirka arrimaha guduhu madaxweynuhu amarka bixiyo haddaan madaxweynina ka hadlin wasiirki dakhil uga sidaa u hadlay muxuu nagaga baxaya haddaan muslimiinta kale odhanahay shakiga odhanaya dagaalka dawladdu dhinacbay ka tirmuu laga baxay waxa ku soo gaabinaya arrinka madaxweynaha iyo xukuumadiisu gacanada wax kaga qabato dadka walaalahaya ee muslimiinta ee sheeydaan ka dhex shaqeynayo eenu aad iyo aad iyo aad ugu xunahay dhigooda daadanaya waxaan jecelay dawladdu inay iyada awood ilaah badbaadiso waqti badan baan laga baxayo afartan iyo dhowr nin oo odayaal oo waqtigoodii iyo hantidoodiiba iyagu horey baa tagay oo dawladdu iyada iska hortaagtay barigii hore oo tii anaga go'aan soo saarayno tii dambe ee lagu noqday uu Ilaahay u dhinay isugu tagay haddana dawladda carqaladaysay oo waa ka wali waa ka fulla wagli waa ka fulla waxaan leeyahay arrinka wasiirka arrimaha guduhu talaabadu ay ku habboonayd ee xaq ugu lahaa kamuu qaadin ha ka qaado waxa kale oo leenahay ninka dagaalka ee dhinaca ka ah ee islaamka ah ee caaqilka ah waliba ragii deel doonayay in nabad ka shaqeeyaan ara halkiisa lagu soo qabtay in Soomaaliya muu tagine garadag uu joogay dawladdu waran haa u dirto halkiisa ku soo qabato ama garadag baa ku xidhaama burcaha keed iyo deegoobti lagu qabtay wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.